duurka waxa ku noolaa beriyaha ka mid ah dacaw dhagar badan. maadaama uu ahaa dacawgaasi mid dhagar badan, xayawaanada kale kumay kalsoonaan jirin. xayawaanna la kulanka dacawgan muu jeclayn. markii uu waayay dacawgii wax saaxiib ah, wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ka guuro keynta oo wuxuu degay buur u dhoweyd keynta. maalin maalimaha ka mid ah, shimbir ka imi wadamada barafku ka jiro ayaa buurtii soo duldegay. dacawgii oo aad u faraxsan wuxuu soo booqday shimbirkii. soo dhowow shimbiryahow, ka waran haddaynu saaxiib noqono? laakiin waxaad tahay dacaw dhagar badan. igu kalsoonow, waxaynu noqon saaxiibo isku fiican. waa kan dacawgii oo ka daalay siduu keligii wax cunaayay. go'aanna wuxuu ku gaadhay inuu casuumo caawacashada saaxiibkii. shimbirkii isagoo faraxsan wuxuu aqbalay saaxiibkii casuumaadii uu sameeyey. cuntadii uu sameeyey dacawgu waxay ahayd mid aad u udgoon badan. wuxuu bilaabay dacawgii inuu cuntadii ku shubo nadiibado balballaadhan. miiskii cuntada waa la soo wada fadhiistay. caafimaad ku cun, waxaan rajaynayaa inay ku cajabiso cuntadu. dacawgii wuxuu bilaabay inuu cuno cuntadii, laakiin shimbirkii uu garan waayay si uu weelkan ugu cuno cuntada. si walba uu shimbirku isugu dayo inuu cuntada cuno, wuu awoodi waayey. xabad ama laba wax ka badan wuu qabsan waayey. halka saaxiibkiis dacawga ahaa cuntadiisiiba dhameeyey. shimbirkii wuu xanaaqsan yahay, waxaanu la yaaban yahay dacawgu sidaanu damba uga gelayn dhibka haysta. haddana wuxuu ku dadaalayaa inuu isdejiyo maadaama uu marti yahay. saaxiibkay aad baad u mahadsan tahay. laakiin cuntadaadii maad cunine, maalin ku cajabin cuntadu. dhib male, anaa kuu cunaaya. shimbirkii wuxuu go'aan ku gaadhay inuu iskaga tago oo uu ku laabto gurigiisii. shimbirkii cawdiisii buu fadhiistay, isagoo xanaaqsan, aadna u gaajoonaya, kana fikiraya saaxiibkii wuxuu ku sameeyey. anagu waxaanu nahay xayawaano kala duwan. waa inuu sidaa u ogaadaa dacawgu, laakiin sidee u fahansiiyaa? wuxuu fikiraba shimbirkii. wuxuu helay fikrad wanaagsan oo uu wax ku bari karo saaxiibkii dacawga. subaxnimadii gurigii dacawga ayuu tegay shimbirkii, waxaanuu ku casuumay casho. dacawgiina wuu ku farxay. waad mahadsan tahay saaxiib, waan ku faraxsanahay, waana kuu imanayaa. shimbirkii wuu soo diyaariyey weelkii, cuntadiina wuu diyaariyey oo weelkii uu wax ku cuni jiray shimbirku ayuu ku shubay. sidoo kalena biyihiina weelkii uu shimbirku wax ku cabaayay ayuu ku shubay. aad baan u gaajoonayaa saaxiibkay, aynu fadhiisanno. waayahay, caafimaad ku cun. dacawgii wuxuu rabaa inuu cuntadii cuno, laakiin ma cuni karo. wuxuu rabaa inuu biyihii cabo, laakiin ma cabbi karo. shimbirkiina isagoo adeegsanaya afkiisa dheer, cuntadiisii si fudud ayuu ku cunayaa. dacawgii wuxuu sameeyey ayuu garan laayahay. malqacadna wuu u qaatay weelkii, waxna way uga soo bixi laayihiin. shimbirkii ayaa weydiiyey dacawgii, saaxiibkayga qaaligaa waxba ma cunaysidee, maana cuntada ku cajabin? haddii aan cuni karo waan cuni lahaa, laakiin weelkan ayaa i dhibay. adigu afkaaga dheer waad ku cuni, laakiin anu afkayga kuma cuni karo. ma xasuusataa saaxiibkayow, habeenkii aad i marti qaaday, weelkii aad cuntada igu siisay? habeenkii oo dhanna waan gaajoonayay, waayo weelkaagii baad cunto igu siisay. dacawgii wuxuu ogaaday inuu habeenkaa saaxiibkii khalad ka galay, weelkiisii weynaana cunto uu ku siiyey. waan ka xumahay saaxiibkay,
maan ogeyn inaad cunto ku cuni karin weelkaas. dhib ma laha saaxiibkay, hadda waad i fahantay. waxa qasab ah inaynu ogaano kala duwanaanshaheena. shimbirkii wuxuu keenay weel weyn oo uu dacawgu cuntada ku cuni karo, cuntadiina uu ugu shubay. dacawgii oo faraxsan cuntadii ayuu cunay. markii uu rabay dacawgu inuu tago gurigiisii ayuu ku fikiray, saaxiibkay, weelkaaga dhaadheer mid ii dhiib si markaad ii timaado cuntadaadu ugu cuni kartid si fudud. haddii aad caqligaaga u isticmaasho dhanka wanaagsan, saaxiibadaha iyo adigu waad isfahmaysaan, waxaadna noqonaysaan saaxiibo isjecel oo faraxsan. bilo ayaa ka soo wareegay. shimbirkiina wuxuu rabaa inuu dib u laabto, waxaana u imi saaxiibkii dacaw si uu u nabadgeliyeeyo. dacawgii uu ka murugooday inuu saaxiibkii ka fogaaday oo uu dib uga laabtay. go'aanna wuxuu ku gaadhay inuu kayntii ku soo laabto, isagoo xasuusan dardaarankii saaxiibkii, waxaanuu la noqday xayawaanadii kale saaxiib wanaagsan.